طبعاً قيمت المقيمة اللي بعد وركي وعلى دين عدل من سيد عالم كردن والله باتني يكو فبراير والله باتني يكو سنة كنا طبعاً شنا قيمة عليه وأنا قيمت اللي بعد وركي وعلى دين عدل من سيد مصر أي واحدة دولة يضلك أقابل سن فدقوين كدار الإفتاء لو يقنوا أي وح أي صوصارين شواب إنه تلقيس وجي ودولة كذا البطاي كاسو كصاب سنة كري كرينت عرورته أرنت كري كرينت عرورته ومدحونها ذلك السياسي إذا كم ذا أيا تيمد كدي ماركي دتك قاركود أي أرنت أنسبيان إن شرع على الإسلام كأيدي دنتي إن أما إذا شرع على الإسلام كو أقولين إن أبورت إلهي لقاه ارتقوا سيد رادي أيا وفت أيا جد الله صار أرنت عسي يا كتر سن واحدة بناء شروع عدا فدوين يدين تأوفى على يسد ولده دولده خاصته إدار الإفتاء أي وراء إسوسر توحي الشيجان خضل يكون عليا سلطة وحيل هذين إسلامك وحأوك الدوين سقابك أورك الجوهر تجي يقابك الم كسحارك الله سماهني إسلامك وحأو بني تهرع وح إن الأورك الجوهر تجو ayuu taas islaamku u banay sida daraadeed wa hadii ay jirto dhibaato ka dhalan karta caruurta faraha badan ee dhalanaysa inaan loo hayn quud iyo sidoo kale inaan loo haynin si loo daryeelo sida daraadeed islaamku taa uu ogol yahay marka ay noqoto iska caabinta ama kala fogaanta caruurta ayaa lagu wari hadii laga baqayo nolosha adag ma aha wax haaraana marka laga hadlayo diinta islaamka ay culimadu go'aamiyeen culimadu waxay kala sheegeen in ay sidoo kale ay tahay tahay in ay jirto qoondo ku saabsan iyo hilaad sax ah oo sababta ilmaha loo dhalayo marka qaar kood waxa uu ka hadlayaan sida nolosha loo diyaariyo ilmaha iyo caruurta marka qaar dhashid kuwa kale waxay mudan doonaan hadaan ku yahay nolol fiican isaysan madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah Al-Sisi ayaa isaguna waxa uu uga digay muwaadiniinta in ay qaataan khatar koritaan fara badan iyo dhalis caruur badan oo aysan wada u haynin wuxuu yiri tani waa arin aad iyo aad muhiim u ah oo ah ayuu yiri in aad barwaaqo gaadhid iyo in aad barwaaqo haysan in aad ilmo badan haysato dhamaantood wuxuu ku tilmaamay in ay tahay wax saabu baahan ee aamin abuu yiri in aad haysato laba caruur ka badan waa dhib aad u weyn ayuu yiri isagoo la hadlayay ay dadka ayuu u sheegay in dawladda dalkaasi ay la timid barnaamij cusub oo caruurta lagu xakameynayo dhalistooda sidoo kalena dalka Masar oo ka mid ah dalka ugu dadka badan jaamacadda Carabta kana mid ah dalalka ee dalkaas ahna dalka saddexaad ee qaarada Afrika ugu dadka badan ayaa la helaynaya in sanadka 2019 kadib ay beedmo ay dadkiisu gaaraan 153 milyan oo qof hadda waxa ku nool dalkaasi 101 milyan oo qof ayaa ku nool dhawaan ayay ahayd markii la ogaaday in dad waalida oo waayay dadku caruurta waxay ku daryeelaan mid kamid uu baayacay ilmo yar oo daraagta saaran kaaso ciidanka ilaalada dhinaca tiknoolajiyada iyo Facebookyadu ay heleen xog isku saabsaneed in lagu heshiiyay ilmo la baayacay dawadayaal wararka wacala dhinaca dalansiyada madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu ka toogay dalalka reer galbeedka oo isagu ka mid yahay ugu horeeyo iyo dalalka Mareykanka Yurub iyo Mareykan si kala di loo dhaho in ay Afrika u biiriyaan ama u ururiyaan 13 milyan oo talaal ah shirki amniga loo yaqaan shirka Democratic Security Conference iyo G7 ayaa waxa uu hadalkaas ka sheegay wuxuuna sheegay in qaarada Afrika isoo eegso wuxuu yiri markay noqoto ayuu yiri hadii aanu nahay Yurub iyo Amerika hadii aanu sida ugu dhaqsaha badan aynu gaarsiino ayuu yiri dadkaas 13 milyan oo talaal qaarada Afrika inuu gaarsiino waa wax tar weyn waxayna taasi ka lamid tahay buuri in aynu bixinay wax uun lamid ah eber dhibic 43 ayuu yiri oo markaas isticmaal oo dawooyinka marka la eego waxay dalbanay ayuu yiri taasoo uu sheegay in xataa 100% hal ay ka yartahay macnaha xataa 100% hal half ay ka yartahay ayuu yiri waa eber dhibic 43 weyn wuxuuna yiri taasi waxay ka dhigan tahay in aynu ka qayb qaadanay ayuu yiri qaarada Afrika inaan hanano wuxuu yiri hadaynu taas sameeyno weynad ogaatan ayuu yiri awooda galbeedka ee qaarada iyo Mareykanka iyo Yurub ee qaarada madaw ayuu yiri waxay iska noqonaysa un fikr laakiin ma aha xaqiiq ayuu yiri dalalka Ruushka iyo dalka Shiine ayaana u darban inay booska galaan oo qaataan oo ay gaarsiiyaan dawooyinka waxayna heli doonaan abaalka ku saabsan arintaas oo ah maalgashiga qaarada Mareykanka ayaa halka kaga dhawaaqay madaxweynihiisa in aysan hadda ayagu aysan waxba ka qaban karin arintaas isla markaana Mareykanka dadkiisa oo wali la wada gaarsiinin talaalka inaysan cid kale sii karin laakiin bedelkii ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu 4 bilyan oo dollar oo lacag ku bixinayo in adduunka talaal la wada gaarsiiyo dalalka Afrikaanka ugu horeeyso wuxuu yiri anaga lacag
ayaan bixinana laakiin hadir talaalka laftiisa dawada lafteeda naga ma go'do ayadoo dadkanada duristu ay ku socoto isla markaana aysan Mareykanka la wada durin ama lambarkii ugu horeeyay Mareykanka aan la wada durin ma sameey karno sidaas dalka Britain ayaa hoggaaminaya dadka la duray ayadoo la sheegay in ka badan 16 milyan oo qof la duray taas oo ka dhigtay dalkaasi in uu boqolkiiba marka loo qaybiyo ugu yaraan 25 ama 4 meelood hal meel dadkiisa ay haatan dureen in ka badan hagaag dawadeel ayadoo Liibiya aad ogtihiin inuu ka mid yahay dalalka lugta la geliyay lugta lagu walaaqay gashaanbarta NATO waatay ku duuleen dalkaasi kadib oo kala daatay dabadeedna waatay ka kaceen kooxo aad ur dadka u laynaya oo iyaguna iska soo horjeeday dawladnimadii waatay lagu shii waayay ugu dambeyntii waxa dalkaasi galay inuu guyo khatar badan oo ururo culshushqistiyaala oo dalalka waaweyn ka socda dhinaca Mareykanka waxaa gashay shirkadda halista badan ee Blackwater halka dhinaca dalka isla yiraahdo Ruushka uu diray qolal yiraahdo Wagner Group halka kuwa Carabta ee jaamacadda Carabta ay ka mid yihiin dalalka ku jira dabcan isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masarna ay direen koox dheer Janjaweed oo iyaduna ka socotay dalka Suudaan ala iyo kul xaal dalkaasi waxaa ka dhacay wax la yiraahdo Reer Bow yaa kule dabadeedna waxaa la sheegay in kooxda Wagner iyo kooxda leena Blackwater ay qorshe ay Blackwater wadatay uu ku saabsanaa in dawladda la aqoonsan yahay ee ka jirtay Tripoli inay afganbiyaan laba jir ay doonayaan madaxa guud ee kooxdaasi Eric Prince oo isagu sidoo kale calaaqad dhow la yeeshay madaxweynihii Mareykanka Trump kadib markii uu ogolaaday in dad badan oo kooxda ka xidhnaa oo dad rayida ku leeyahay Iraq laga soo daayo jeelasha Mareykanka dambigana laga cafiyo ayaa ka mid ahaa dadka qaatay ayaa leeyahay wax loo maranayo qandaraas in dawladda afka ciidda loo daraa waxaana sheegay in kooxda Blackwater ay sameysay qorshayaal laba jeer fashilmay kuwaas oo 2019kii dhacay oo ay ka mid ahaayeen markii hore ay in la dilo hoggaamiyashii ugu sarreeyay dawladda Tripoli kadibna si fudud kooxda uu hoggaaminayay jeneraal Khalifa Haftar ay dalka u qabsadaan waxay ka degeen saraakiishoodu magaalada Banqaas halkaan waxay kulamo kula yeesheen hoose saraakiisha jeneraal Khalifa Haftar oo asagu afgami doona waxayna kula heshiyeen in ay markii hore ay muamaradayaan hoggaamiyash marka laga taqaloosay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubnaha kale dabeedna dalka laga dhawaaqo afganbi kooxdan oo culshada shaqaysteyaal koox aad u halis badan ah isla markaana ku shaqeysta ayaa waxa la sheegay in ay dambiye waaweyn ee dunida qaar ka ay ka geysanayaan halkaan nagala socotaan daawadeeyla wararka waxa la dhinaca dalasiyadii ayaduna iyadoo xanuunka COVID-19 ka faafaha daran ee alaab uga digna dadkeena Soomaaliyeed mar walba aan xusinno khatartiisa uu leeyahay iyadoo waliba dalka hadirto oo aad ugu soo badanayo oo sii badanayo gaar ahaan nooca qandada hadirta kulul wata uu soo badanayo ayaa waxa arin sina u leh marka loo eego muhiimadeeda si kalena u yeelatay qoraga qosla ayaa waxay ku dhacday hoggaamiyaha Jarmalka gabadha ilaahdo Angela Merkel Ms. Merkel oo qudad ka jeedinaysay baarlamaanka dalkeeda una muuqatay inay markii horeba fadhiday goob ay dabcan dadku aad u kala fog yahay oo kursiga qofka ku xigay iyada 3 kursi u dhaxeeyaan taasoo ka dhigan in 2 mitir iyo badh ama ilaa 6 feet ay u dhaxeeyeen ayaa qudbadii markay dhameysay waxay u muuqatay inay ilowday ama ay kaga tagtay stage-ki meesha ay ku hadlaysay miskira ay kaga tagtay ay taagneed ee bahalkii afka ugu xidhnaa afjeebki gabadhaas markii afjeebki ka tagtay ayay u muuqatay aad u argagaxday ayadoo intii argagaxday dib ugu soo orotay kadib markay fadhiisatay ay aragtay inaysan haysanin waxayna aad u xasuusatay ayadoo waxayna intii soo orotay ayadoo miiskii la masaxay markaasi ay qaadatay markaasi afjeebkeedii waxayna taasi muujinaysaa taxaddarka faraha badan ee dadku ku jiraan iyo waliba sidoo kale ilaalinta sharciiga arintaas waxay ku noqon kartaa arin dhinaca sharciiga ay khald ku sameeyso maadaama dalkaasi goobaha dawladda oo dhan ay waajib tahay iyo goobaha la isugu yimaado in afka la xidho oo dawladdu ay sharci ka dhigtay sida daraadeed dawladnimada si loo ilaaliyo ayay taasina ka mid tahay oo hadii dawladdu ay tiraahdo amarka la qaato ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo wiil meel maraya iyo gabadh iskuul dhigata intaba isku si inay ilaaliyaan ayay muujisaa waa adduunku sida uu u ilaaliyo dawladnimada waa qofkii wadanka ugu sareeyay ee wadanka xukumeeyay waliba dadka inta kala oran afka u jeebnaa macnaha xataa dayadu bila afjeeb noqoto waxa laga yaabaa in la oro karo dadka dhan ba afka u xidhay wax dhibaato ma lahaatin laakiin ilaalinta sharciiga iyo caafimaadka iyo aadana iyo dabcan sida noloshu ay muhiim u tahay ayaa lagu tusayaa dawashana qiimaha badan ee iyadoo Ruushka iyo dawladaha Yurubtan haddana ka hadlinay qaarkoodna isku cunu duuban yihiin qirya qirna iskaga yihiin xaaladda ninka la yiraahdo Alex Navalny oo asagu ah ninkii aadka u diidanaa sharciyada iyo darada Putin lagu eedeeyo ee ku saabsan dhinaca musuqmaasuqa iyo lacagaha la dhunsaday markii hore ku soo caan baxay shirkadaha uu lacagta farax badan ka sameeyay dad badan oo ehelkiisa ayaa dad kale ay saaxiibihiin oo shirkado waaweyn u furay markii dambana siyaasi isu bedelay wuxuu siitay kadibna la sameeyay bishii August sanadkii hore dabadeedna intuu farax idil ku badbaaday dib ugu soo noqday dalkiisa
jeelka loo taxaway jeelka ku jira dawladaha Yurub oo dhan ay cadaadis ku saareen in la soo daayo ayaa maxkamaddu ugu dambeyntii waxay diiday in la sii daayo waxayna ku cayuqday xabsi cusub taasina waxay dhalisay in xaaladda dalalka Ruushka iyo qaarada Yurub ay sii xumaanayso qaarada Yurub dhawaan waxa ay ka digtay in gabi ahaanba ay u muuqato in cilaaqaadka labada dhinac uu xumaanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu horey u sheegay in reer Yurub ay go'aansadeen inay dalkiisa go'doomiyaan isaguna uu diyaar u yahay inay ka baxaanba dhammaan heshiisyada la leeyahay maxkamadda ugu sareysa Yurub ayaa dhageysatay dacwad ka dhana dawladdaasi ee ninkaasi lagu soo oogay ee dawladda Ruushka ay soo bisay waxaana ku tilmaamay inay muhiim tahay in loo soo celiyo xorriyadiisa ugu raasaha badan sadaba dawladda ayaa waxay go'aansatay inay sii wado isla markaana ay xabsiga ku sii hayso iyadoo dadkii mudaharaadayay inay qabowga daran ee sii socda uu kala diray ama uu waxyeelo aad u weyn u geystay oo uu dhibaateeyay ee Mareykanka xogihiisa arrimaha dibadda ninka la yiraahdo markaasi Anthony Blinken ayaa wareysigii ugu horeeyay oo uu siiyay warbaahin dibadda iyadoo inta badan waraysiyada uu kasoo fuur yeelay dabcan dalkiisa ayaa waxa uu sheegay isagoo BBC da la hadlay waaxda adduunka la hadasha ayaa wuxuu Mr. Anthony Blinken waxa uu u sheegay dunida in Mareykanka uu soo laabtay waa markii labaad ee hadalkaasi ay isticmaalo madaxweynaha iyo maamulkiisa cusub wuxuuna sheegay in Mareykanka uu kasoo laabtay doorkii caalamka ku lahaa isagoo tiriyay arrimaha ugu go'aansan ee ka mid ah koow inay kusoo laabteen arrinta heshiiska cimilada ee Paris inay ku laabteen hay'adda caafimaadka adduunka WHO tii xuquuqul insaanka iyo sidoo kale in ay ku laabteen wadahadaladii Iran sidoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay si xoogan Mareykanka uga shaqeyn doono arrimaha waaweyn wuxuu kale oo ku tilmaamay in ay soo noqoshada Mareykanka ay cadeyn u hayo in $4 billion dirwo Mareykanka uu ansixiyay in xanuunka faafadaran ee COVID-19 lagaga hortago isla markaana dunida la gaaro lacag wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan siyaasadaha ku aadan hoggaanka Mareykanka dunida hatna dowlad Soomaaliya wasiirka waafafinta Soomaaliya Asmaan Dibe ayaa waxa uu sheegay in dawladda isku tagay Imaaraadka Carabta ay gudubtay xayndaabka walaalnimada carabnimada iyo ixtiraamka dawliga ah kadib markii waraysi soo saartay dawladda Soomaaliya ku tilmaantay dawlad kumeel gaar ah ama dawlad in aysan dalka dawlad ka jirin hadal u dhigano kale waxa uu sheegay in arrintan ay tahay warka ee mucaaradka maalmihii ugu dambeeyay dhan ay dunida ka gadeeyeen ee wareerinayay wuxuuna ku tilmaamay in ay tani baal marsantay ixtiraamka ka dhaxeeya labada dal ee walaalaha warqada Imaaraadka waxa ka muuqatay inaysan aqoonsanayn dawladnimada Soomaaliya iyo ay in karayaan dawladda waxaana muuqata in hadalkay mucaaradku halkan kala hayeen ee hadalka dawladda kama jirto in warqada imaaraadku ay markaasi ay iyaga imaaraadkooda socdaan ay yiri hadaba hadalka wasiirka waxa ka mid ah waxaan soo gaaray waraaqo hambalyo iyo dhigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysano nabadgelyadeena iyo dawladnimadeena waraaqahaasi waxay naga soo gaaray wadamo badan oo aanu saaxiibnahay gaar ahaan wadamada carabta oo markay maqleen caasimada dhexdeeda oo laga leeyahay dawladda ma jirto aad u warwareey. Halay ee wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeeray in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno ay la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna weekeysiinaysay mid madow. Muddo aad u dheer, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyay xiriir walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xiriirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha naxariisto Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed aadna way u jeclaayeen sababtoo ah weligood wax dhibaateynaya kuma samayn wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan haddana muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibadda ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dawladoodaba waxa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyaba waxa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed habdhaqanadoodii tulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dawladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay wuxuu muuqmuuqdeen haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xiriirka ayaa dawladda ku qasbayey in ay ilaaliyaan wanaag. Haddaba maanta waxa dawladda Imaaraadka soo baxday warqad
warqada aan kor ku soo sheegay midabka kala lahayd oo aan meel ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda qaynuunka caalamiga walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqada Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuureysa in hadalkii halkan laga lahaa dorhaadi ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yemen iyo Liibiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horrorka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagax iyo dowlad la'aanta. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda ee Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabiyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga international law-ga, waxaana waqtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan kara sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxaaxay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee qaar ka mid ah madaxdii heshiiska saxaaxay isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeenna ugu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga. Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qaranimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya, waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay, wax dagaal sokeeya inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan haddii walaaladeen nagu qaldameen innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo yaynaanu jawaabin. Ajiib, haddii maanta aan ka aamusno dal dhan oo walaalaho shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jirayna haddii sheego, dagaal iyo qalalaasi ayaa hadda ka socda, there is ongoing violence in Muqdisho, hadduu socdaabay dib ku leeyihi dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way kasii daraysaa, deterioration bay noqotay, way kasii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhamaatay. Inteeran baa loo guuray waxaanu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabeen inay nagu celiyaan dowlad la'aanta. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadalladu ee ku jiray heestii Abwaan Cabdiqays ahaa ku wiirsaad lahaydo noloshaba ha waaye aniga awoodkaygi iyo waqtigaygu gelino waynuhu idaayee waxba iyo lamaad harin wax alla waxna runtii warqaddaa ku qornaa la hareen ma garanay aniga awoodkaygi iyo waqtigaygu gelino waynuhu idaayee waxba iyo lamaad harin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda xamar bay yidhaahdeen, xaaladda Muqdisho way kasii daraysaa bay yidhaahdeen, Soomaaliya dowladdi kama jirto ayay yidhaahdeen, haddii aan waxaas ka aamusno soo jawaabtu noqon mayso xigmaddii carbeed ee odhan jirtay asukuut calaamatu rida. Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizar qabaanigii reer Siiriyana waa sii fogeeyay aamusko, sukuutka wuxuu yidhi waxa weeye waa ihtiyaaj iyo wajci iyo alam, wuxuu ku aamus haddaad ka aamusta gartaada waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii, taasna haddii aanu Soomaali nahay inaanu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin, sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaanu bini'aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xor ah oo madax bannaan sida uu dhigaya axdaga qaramada midoobay
United Nations Charter مدح بنانا إذا دلنا اللي جم بحد جود بكرة مدح بنانا إذا كم أحدنا دقالة بد يبلع يشغراف الطون دل كأغير بقولك كنا يكأغوب بدن 1.5 بليون كاي according to the international law واسك حقوق تدكوا سميهن لنا عارم دارا sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. The world of Somalia is not going to defend the world of Somalia. It is not going to defend the world of Somalia. It is not going to defend the world of Somalia. It is not going to defend the world of Somalia. It is not going to defend the federal of Somalia. دل أقولان يا إن قف ولا بكه الله دورشيد دلكيس دل قرا أقولان كرا إن دورشيد يساعي نقطات مير حوال تعلى متشرو سبب تاع درتيد وحن رمناينا نوشة إنه لما عن دنيا صاحب هذا يو يو ده ما دعنا صاحب كهين با إن أرنت دورشيد أي تاعي أرن جديد internal and domestic affairs وحن وقت دقيا عندك استوى كفكر يسافر الجلين إن يدي بقى شوك ستو بدي أن وناجي خرمان نقلا شقينين فلان دب إنه قفلان فرق أيه كعمها يان كويس لنا وعدو بان دجال كل شرنا يدب خلاه إنه قدرن هدي عرض خرمان كي يجي يفتين كده ولد ما الناس أبغى حيا كفر حق جلينين ما سامي كرنا وح كفر حق جلين يا آه إن نستلنا أو قحنا أو جمونا أفكان فرح جلينين خرمان كي نيجي ولد ما دينا ما أنت وح فرح جلين يا كرنا تانا ما سامي كرنا وضبو ما لعب كرنا وجبجبدي ولا عليه إن إماراتكم يورغدوا دي حالة كسر بحدا وسهرت دارمه دبده يقعد أم علينا يا إن أنا أركهم هبدأ أنكود وحي حسوسنا يا حجم دي مولانا جلال الدين رومي يا حيد look at my eyes they are small but they say enormous things إن ده هيجو ويريريه لكن وحبدا بيوتشيله لكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمكن من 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 المنطقه التي تتمكن إنه نوفا سيرتو هذا الكاجف كوكوا قرن ماذا يجريتان كومودة الصوماليات خلت كأي جشينا أي كعذر دارته مرحبا كلمة دي ذا وقدم بيسوف يرسل مرحبا إن تيلاش الصوص عضاء عربات أي نوقت جنو جدب يا تاريخ مدو أرض حلسيسين أي نقدان قارئني سهيلين أو إسناء مرحبا إن تيلاش الصوص عضاء عربات أي نوقت جنو جدب يا تاريخ مدو أرض حلسيسين أي نقدان قارئني سهيلين إذا تسي شرطة أي دولة ها كلا عالم كعربات دولة ها قدر السعودية العربية دلال كجي سي سي دمنتود وح أي هو باقي لنا عيادة إن أي تستجيان استمر كانا أي رنتا أي كنت بالعهن سن بتجري وسارة دارمة هذا بدأ دلك السعودية العربية هي شكتي إن أي سد ولا سعودي وحيال على كسك سعنا يوحنا طلبتي إن أنت اللي قبوتي لنا تشو تشير خصاص تلسكوي درس ذي مجال هذا مقدشو سكستوان نقطة دولة ها الدون كوردن أي كنت ما بيوحي شكل دعي إن هاي من فقلا لا يقلا راسه مرة شرتو عد مركزي لنا عنا لا شرستي مركز لا أيق هذا الله ده يسوس عليه طبعا يا القيب تصدحت يا واحد كم غدوان ثانية يقنا ورتر بيل يروح نعصب يحقو وين هم مجان إن شاء الله.